dugsiga hoose dhexe daalo ee magaalada ceergabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee sanadkan dhammaynaysa dugsigaasi munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi daalo taasi oo ay dugsigaasi ku sii sagootiyaan sanad kasta ardayda noocan oo kale ah waxaana munaasabaddan sagootinta iyo ducada isugu jirtay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daalo waalidiinta ardayda iyo ardayda dugsigaasi ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daalo ee magaalada Ceergabo Cumar Axmed Shoor dugsigu waa dugsiga ugu horreeyey ee 2019kii laga furo degmada Ceergabo waxaan odhan karaa waxbarashada ruuxaantii degmada ama gobolkuba ruuxaantii dugsiga ugu horreeyey ee laga aasaasay buu kari kamid insha allah ardaydan maanta qali jabinaysana waxaanu rajaynaynaa inay ku najaxaan oo ku guulaystaan imtixaanka ruuxaantii centralizerka ee ay la gelayaan dalka oo dhan kule waa deeska badan yihiin waxa ugu hadeel culus waxa weeye waa xagga furniture ama qalabka saan ruuhaanti aan aragno ama deeli qof walba muuqata insha Allah taana wax rajaynaynaa in iyadoo la isku dhanyahay maamul wasaaradeed iyo maamul hadeel labeen keelay degmo iyo maamul gobol iyo waalidiinta in insha Allah waxa weeye hawshaas wixii laga qaban karo laga qabto baan rajaynaynaa hadii Allah yiri iyana halka lagu bishaareynaynaa mas'uuliyiinta waxbarashada iyo waalidiintaba in dugsigana waxa weeye insha Allah maalmahan soo socda uu ku wareejin doono deeq lacag oo ugu tala galay ruuhaanti dadka abaar u helan kamida ardayda dugsiga Daalo ee magaalada Ceergabo ayaa halkaasii ku soo bandhigay hadallo ay ku cabirayaan wixii ay ka barteen dugsigaasi geedkan beernay baan maanta midhihii badhguranay hashiino godlataan gaawaha u sidanaa waxbarashadii maan soo afkayna waan u sii gudbaynaa bil cilmi wa huwa fil ciwaan fadl al ilm wa ta'allimi wa ta'allimi wa shawahidu fil quraan ولا يعرف الدين مثل الاسلام ولا كتاب غير القران اشهد بالعلم ما مولا ما موسل بدل نو حكومه تعلينتنا داديه ودد ليري تعلينتنا داديه ودد ليري اننا ود عيننا داين هاقبل وغدنبنتنا وحا هلكاسي كادلي غدوميا وزاره وحبرشده غوبل كسنا غاني صالح حاجه حسن يا غدوميا كخيغنكا وزاره داسي وحان ارجينيا دمان اردايده إن شاء الله قول أرضيضاً لما سنتك 2015-2016 الله تعالى وحن يدير رجالين أرضيضاً حفلة دا قابتين مانتا فسلك سيديداد إن النقدان يقولون أنه قد عينينا إن النقدان كوا قبلك وقصر ريا إن شاء الله أرتوان يدين قد عينينا إن إلا أعد امتحان كميل سرك قادان دوكسيقان دالان هرانا والوغو يقيني إنو يهي اسقولة دا وقوان أكسن gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada aniga Saalax Haaj Xasan oo madaxda wasaaradda ahayna heel iyo hooba wuxuu la garab taagayay maalin walba waa iskuulkii aanu ka bilownay waa iskuulkii ugu horeeyay ee gobolka Sanaag maanta maasha Allah 200 iskuul wii anagu waxaan wax baranaynaa inuu Sanaag oo dhan u daalo qoreyay iskuulka ayay waanu mahadnaqayaa runtii maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iskuulkan daalo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waa iskuulada ugu buuqay waa iskuulada ugu wanaagsan gabagabadiina ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Daalo ayaa shahaadooyin sharaf guddoonsiiyay mas-uuliyiinta bahda waxbarashada qaarkood maamulka dugsiga hoose dhexe ee Daalo iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceergabo